odayaashan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kala ahaa Shaakir Deeq iyo Faariix Xuseen waxayna markii ugu horeysay ka hadleen sidii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa isla markaana odayaashani waxay markii ugu horeysay si cad uga hadleen in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu dhibaato ugu geystay xilliga uu kamid ahaa jabhadii ka dagaalanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee NLF markaas oo baabuur kaga gubay deegaanada ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa kuwan odayaashan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi shiraaid kalkan ku qabanaa wuxuu daaran yahay arrin guuldarro ah arrintaas oo ah oo arkayseen shalayto Cabdikariin Qalbi Dhagax oo lagu soo dhaweeyay Hargeysa ayaanu ka hadlaynaa waxaan leenahay in Cabdikariin Qalbi Dhagax soo dhaweeyay xukuumad ahaan Muuse Biixi iyo mina kaahin ee Qalbi Dhagax soo dhaweeyay in soo dhaweeyay buu la mid yahay waan sababaynayaa عبد إلي وحايستي إن ما كل وجه نيجي بوليس كنت تكون حسوق جري عبد الكريم قلب رجع إحنا وحدتك تكون حسوق جري أنا لا وحين مقرب فيك فردي عاقل فرح ونكيو جاري كجوبيه ورجع عن هذا كوب جاري جاga وحكون مغن عبد الكريم قلب رجع بقول جاري ومدة هي سومال اللي هذا هي أياكم مغن يهانتدي صارت وحنقول لنا أرنت أسمد شعب كواب كيسن كريو يمدون ذاك كرسن كريو طول معها Muuse Biixi Cabdiyow waanu ka rabnaa baabuurtii hantidii saareed iyo baabuurtii waa laga rabaa arrintaas oo arrin aanu ka qancayno arrin aanu ka samrayno arrin aanu daa ka qasan karo midna maaha wuxuu daariyahay arrin aad mucjiso iyo amakaag iyo lafjab iyo foolxumo noogu noqotay oo maanta anigoo samray haddana ii hor keentay laxijecladii iyo inoonan xalay warwar iyo dhibaato aanan ka gamin Soomaaliland lafjab ku ah in annagana aad iyo shacabkii ila midka aad u taabatay iyadoo ah maanta Cabdikariin Qalbi Dhagax oo lagu soo dhaweeyay Hargeysa xalayto markaan arkay aad baan u damqaday gaarigayga candhameydlaha shaqaystay oo aan saddex dal isu maray oo aan Ciraaq iyo Kuwait iyo Gadar aan saddexda dal isu maray oo aan gaariga waxantiya gaariga kala imi ayaa gaarigeygii markuu doorkii ugu horeeyay u baxay meesha garba la ilaaw ku gubay Qalbi Dhagax iyo ciidankiisu dadkana waxaan leeyahay reer Soomaaliland hantidoodii la gubay ee onlef gubtay deewaan waxa weeyaan arintay wixii libani doonayna ninku cali xaqaagu hadaa doonan weydo uu ku soo doonta maanta inay wuxuu noogu yimi Qalbi Dhagax Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland inuu biixo iyo ina kaahinow waanu idinka doonaynaa gaadiidkayagii Cabdi Rasaaq Koronto telefishinka caalamiga ee magaalada Burco